سمي السالكة حقلو سمي حقلو سمي يا كويري Sheikh Ali Mukulli oo kamid ah culimada ku daaweeya dadka qaba jinka, isha iyo sixirka Quraanka Kariimka ah iyo sunnaha Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo muddo bil ah si xiriir ah uga waday gobolka Togdheer ku daaweynta dadka Quraanka iyo sunnaha Nabiga ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyay muddadii uu ka shaqeynayay gobolka Togdheer. Sheikh ayaa intii uu ku sugnaa gobolka Togdheer waxa tuftiisa ku daawoobay dadyow kala duwan kuwaasi oo la dhibanaa jinka, isha iyo sidoo kale sixirka. waxaana sidoo kale sheekhu intuu ku sugnaa gobolka Togdheer uu raacay guryahooda, goobaha ganacsiga, dadyow kala duwan kuwaasi oo la dhibanaa sixirka. Sheekha ayaa haddaba si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu soo gabagabeeyay guud ahaanba howlihii shaqo ee uu ka waday gobolka Togdheer muddada bisha ah. 27 bishii 8aad baa la 27keedii ilaahay baa mahadda iskale boqorka ahaa casiiska waa magaalada Burcaan joognaa. xaruntii waa maalin khamiis insha Allah, waa maalinta asteenay ee nagu eegta insha Allah xaruntii Quraan saarka ahayd ee Daaru Taqwa magaalada Burco insha Allah biidmilaahi baari ilaahay idinkiisa inta ilaahay xanuunsaneedna ka tagaynaa Allah shaafiyo biidmilaahi baari inta caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. waxaan ku sii wajahanaa biidmilaahi baari gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Baran hadduu ilaahay nafti inoo daayo maalmo kooban baa iyadana joogi doonaa. kadib biidmilaahi baari halka u sii boqoli doonana magaalada Baran baan ku sheegi doonaa ilaahay idinkiisa biidmilaahi baari. waxaan u rajeynayaa ummadan ka tagaynaa biidmilaahi baari inuu ilaahay ku shaafiyo gaar ahaan kuwa saaxiriinta ahna meel walba ay joogaan. waxaan insha Allah biidmilaahi baari iyagana aan u sheegi doonaa ilaahay hadduu nabad nagu soo celiyo magaalada Burco ku soo noqono ilaahayna soo nabad celiyaba. waxaan rajeynaynaa ilaahay idinkiisa sida sixirkooda ilaahay u shafashiriyay oo ilaahay uga soo saaray guryaha iyagana inay magaalada u joogaan ilaahay u soo saaray ilaahay kaga rajeynaya. Sheikh Ali Mukulli oo isagu kamid ah culimada dadka ku daaweeya Quraanka Kariimka ah iyo sunnaha Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa muddadii bisha ahayd ee sida xiriirka ah uga waday gobolka Togdheer isku daaweynta Quraanka Kariimka ah iyo sunnaha Nabiga. waxaa tufta sheekha ku daawoobay dadyow kala duwan kuwaasi oo la dhibanaa xanuunada sixirka, isha iyo Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco. hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyga Somaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. tayo waa Telesom. anigu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo. war ma ahayn run miya? waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. caadi ma aha maxaad mar hore iigu sheegi weyday? fikir